وكما مشرحة وديسة يوب غور اسمانا أو محمود بورمدو أو تطبعات دي وقدم بيسيكو سوغنا قدها سوماني لان بغوركا او انتاسي مدادا حيدا وشوغي كمقوران ايي انو موقف كي ساعدايو ايو سياسيكا او تاقير سيح ايا لوغادينو الولي قبلادا باري او قبحاي او كاقنا دعينا ايو اراكتي ديسا سياسة دي بارتلماميهدك او عدكي سعودكا كاقوين ايانا وا قبلادا او هاتن كوة جهاني هاي باريكا سوماني لان اسم كان ايا ان مدى وحوه مسانا اراكتدا معارضكا ايين اسبدل سوماني لان او باهانتاي اللي قاسي او ويساقو دبت ميركا ها وطن برسي عسمان او محمود بورمدو ايا مرقورا كا مصيح دليشي حكومة داي حضالة دي واربعين تمرين شري اساقو فردقي سوها مغالا داتي سبباي حارون تودن كايتوبية اللي قاسينا واربعين تحقوغال ايا اوغاتي ان السعودين wada hadallo iyo waan waan u dhaxeysa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliland oo ay ku dhex jireen xubno siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jira oo ka shaqeynayay Boqor Ismaan oo Maxamuud Burmedo oo sidii uu iman lahaa gudaha Soomaaliland madaxweynuhuna uu cafis ugu sameyn lahaa boqorka iyo xubnihi ka wada shaqeynayay sidii uu qorshahan u fuli lahaa ayaa go'aan waxa ay ku qaateen inaanu muujinin aragtidiisa siyaasadeed iyo cid uu taageerayo ila iyo inta laga gaarayo bisha October ee haatan ay ka dhimayeen maalmaha yari waqtigaasi oo mowqifkiisa si rasmi ah u cadeyn doono markii uu boqorku soo gaaray gudaha Soomaaliland ayaa loo sameeyay casuumaado isdaba joog isagoo sheegay inuu siyaasadda Soomaaliland dhexdhexaad ka yahay boqor Ismaan ayaa loo ambabixiyay bartilmaameedkii qorshahoodu ahaa ugu dambeyntii waxana uu bilaabay safarkiisii gobolada bariga iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta waxana uu sheegay inay tashan doonaan si weyn ay isula eegi doonaan siyaasiga ku haboon maanta inay dhisaan ee beeshiisu ay cod ka siinayso balse Boqor Ismaan ayaa waxa uu adeegsanayaa istaraatiijiyad hoose iyo diblomaasiyad siyaasadeed taas oo uu ku dhisaayo musharaxa uu isagu doonayo ee ay heshiiska wada galeen waana madaxweynaha talada Soomaaliland soo hayay 7 sanadood ee ugu dambeeyay ee Muuse Bihi Cabdi isagoo oo ololihii hore ee 2017kiina ka soo qaatay qayb libaax Boqor Ismaan oo Maxamuud Burmedo ayaa mar labaadna waxa uu ku tashkiilinayaa beeshiisa inaanu musharax dhaam madaxweyne Bihi jirin ayna cod ka siiyaan mar kale si uu u difaaco gobolada bariga oo haatan ay ku socdaan duulaamo xoogan waxana uu bareeraha boqor ku soo bixi doonaa maalmaha fooda ay nagu soo haya oo uu cadeysan doono aragti ahaan musharaxa uu dhisayo ee siyaasadiisa taageersan yahay beeshiisana uga dhex ololeynayo maadaama oo ay doorashadii ka dhimayeen maalmo yar oo kaliya Boqor Ismaan ayaa sool sanaag Togdheer iyo qaybo ka mid ah gobolka saaxil kuli cod weyn uuna wax bedeli karaa hadalkiisu iyo musharaxa uu farta ku fiiqo ee isagu taageersan yahay tanina waa mid ka mid ah rajooyinka waaweyn ee uu soo noqday madaxweyne Bihi iyo xisbigiisa kulmiye iyagoo rajaynaya inay ku guuleystaan codka ugu badan ee beelaha Habar Jaalo.